sida aad shalay ahayd iyo waayo hore aad ahayd, qasab maaha inaad ahaato qofkii aad ahayd shalay, iyo muddo hore maaha inaad noqoto ama lagu maleeyo. Waad ka sii fiicnaan kartaa, waad ka sii tayo badnaan kartaa, waad ka sii waxtar badnaan kartaa, waad ka sii karti badnaan kartaa, waad ka sii iimaan badnaan kartaa, waad ka sii taqwo badnaan kartaa. Ikhtiyaarka iyo doorashada tallaabada la qaadayo innaga oo alla tala saaranayna innaga ayay inoo taal. Dhanka wanaagga u soco weliga.